السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا هلكن مانتا ان كو دافرينا دياردي 320 ايرباص اي فريدوم ايرلاين وحانا ان ام هاد علينا يا دمان مدحدا بوتلان مدحوين سعيد عبد الله الدني مدحوين كوحي حيغان احمد علم عثمان ان وسيركا دولستا اي هودا مريها غرونكا جنرال ابشر ان مريك حجينكا اوبريشن كجود وسارد ده كابتن موتو ان دمان بحد الصحافة ده هول وده نادا فريدوم ان اكس وزير مريان وهذا كتر سام بحد فريدوم ان دمان وحن برتي شرف تقروح ضبطان maamulkii Puntland oo dhameystiran sida sharafta leh iyo qiimaha leh ay u soo dhaweeyeen shirkadda Freedom aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay in soo dhaweyntiina iyo maxaa ku jiraa daahfurkiina aad la garab istaagteen shirkadda Freedom aad ayaan ugu hambalyeynayaa. In dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalyeynaa iyagana ugu bishaareynaynaa inaan keenay diyaaradda Airbus-ta ah ayna runtii kaga maarmi doonaan meelo badan oo awl diyaaradda kulli ajaanibihii ay ka shaqayn jireen maadaama diyaaraddan ay tahay diyaarad ay leeyihiin ganacsato Soomaali ah. Aad ayaan soo dhaweynaynaa kasta marka ayaga quruxda badan waxaanuna leenahay safar wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Waxaa intaa inoo labaysa in mikrofoonka diyaaradda gudaheeda wacyigelinta ah ama wargelinta aan idhaahdo uu ku jiro afka Soomaaligu, dhalinyaro loo tababaray oo luqadihii internationalka ahaa ee Ingiriiska iyo Carabiga ay saddexayn doonto luqadda afka Soomaaliga oo ah luqadeenna hooyo. Wa salaamantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.